afar mukhallas oo turkisha ayaa shalay oo jimco ahayd lagu xiray xeebaha dalka griega kadib markii la helay ku dhowaad boqol qof oo muhaajiriin a oo ay ku tahriibinayeen dooni laga leeyahay meel ka baxsan jasiirada u dhow caasimada dalkaasi ee athens warkan oo lagu daabacay bogga hore ee wargeeska loo yaqaano greec city times ee kasoo baxa dalkaasi greega waxaana lagu xusay in muhaajiriinta la qabtay lagu daadgureeyey markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi griiga lana helay isla markaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen raggii waday qoraalkan kasoo baxay ilaalada xeebaha dalkaasi griiga ayaa lagu xusay in muhaajiriintaasi ay kasoo kala jeedaan soomaaliya siriya masar ciraaq iyo israa-iil dhinaca kale doonida ay muhaajiriintaasi la socdeen oo kasoo shareecatay xeebaha magaalada izmir ee dalka turkiga ayaa waxay kusii jeetay xeebta dalka talyaaniga ha yeeshee mukhalasiinta ayaa waxay qof kasta oo ka mid ah muhaajiriintaasi ka qaadeen lacagdhan siddeed kun oo yuuro ah si ay u geeyaan xeebaha dalka talyaaniga cabdiqaadir maxamed c b a t v muqdisho